marka hore dahabshiil bank international waa bangi caalami ah oo u taagan inuu adeegyo maaliyadeed oo tayo leh u fidiyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhalinyartu ay yani ka mid yihiin. Ku soo dhawaada barnaamijka kobci ganacsigaaga waxaanu toddobaadkan si gaar ah ugu eegi doonaa maalgelinaha ay samayso shirkadda dahabshiil group. Mukuru dahab waa qayb ka mid ah dahabshiil group. Waxa ay inta badan maalgelisaa ganacsatada yaryar ee aadka u liita, taasoo u samaysa kobcin. Waa su'aal aad iyo aad muhiim ah. Waxaa dhacday maalmaha ka mid ah aniga oo waxaan arkay in dahabshiil yirid meel wax bixiya deymahan yar. Anu si fiican baan u arkaa, waayo maadaama aan ka faa'iiday dadka qeyrkayna waxaan odhan lahaa saas oo kale uga shaqaysta. Waa nagu soo ku boorin ganaaxlaa ku soo dhiirada. Waxaweyaan dahabshiil waxaan ka qaatay 30 qof baa ay email galiyeen oo ay deyntan dahabshiil la siiyay. Dadkaasi waa dandan yara istaad hawskay ka tirsan yihiin. Bana somtal wax ka rabaan inay shaqo raadis yihiin. Marmarkaas shaqo raadinayno. Way iska fiican tahay inaad dadku inaad taqaanaan dhalinyarada waddanka joogto maxay qaban karaan. Marka annaga somtal ahaan dhalinyaradaasi wax badan baa nagaga xidhantay. Waa shaqaalaha iyaga future ka soo socda. Anigu imika waxaan qaatay $300 lacagteedu ayay u dhigantay. Ayay u dhigmaysay alaabta la isoobiyay. Xabad talaagadii xabad qasaalada ii goysay. Xabadii talaagadii xabadii qasaalada ii goysay. Waxa maalin walba dhaylay $2 bay iga soo galaa. $30 iyagaan u keenaa $30 naanay faa'iido ii noqdaan oo ay yaalaan.